Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaynu casharkan kaga hadli doonaa ama koorsada dhammayska tiran kaga hadli doonaa siyaabaha loo adeegsado karoomka kugu jira kombuyuutarkaaga ama moobilkaaga ayaynu casharkan kusoo koobi doonaa insha allahu tacaala, barashadiisa iyo waxyaalaha kaa qarsoon aanad ka ogeyn iyo siyaabaha loo isticmaalo. Sidoo kale waxaynu dultaagi doonaa security-ga oo qeybta security-ga inaynu iyadana aragno. Ugu horeyn, karoomkeeni oo kaaka inoo yaala halkan ayaynu kasoo furaanaa. Markaad sidan aad u dhex timaadid moobilkaaga, haddii aad fahantid insha allahu tacaala moobilka haddaad ka fahantid, waxaan filayaa kombuyuutarkana wax sidaasi kaguma sii duwana insha allahu, isagana mar baynu isdul taagi doonaa. Laakiin maanta waxaynu eegi doonaa moobilka, ayaynu eegi doonaa. Ugu horeyn, halkan waa ujeedaa Google-ka ayuu kaaga soo saarayaa. Google-kii aad wax ka baadhaysay ama aad wax ka searching garayn lahayd ayuu kaaga soo saarayaa. Halkan aad ujeedaan waa searching-ta, wax laga searching karayo weeyaan. Waxaad ku qoreysaa wax alaala waxaad rabtay inaad searching garaysid, haddaad website aad doonaysa inaad booqatid, iyo haddaad doonaysa inaad cashar aad baadhid, waxba halkaas ayaad ka searching garaynaysaa. Sidoo kale waxaa halkana ku xiga button yar kaasoo kuu tilmaamaya inaad cod ku qorayaa, kabacdina sidaas ayuu searching garaynaya. Sidoo kale halkan waxaad uga jeedaa calaamada home-ta, ayaad uga jeedaa calaamadaas waxaa loogu talagalay markaad website kale aad ku dhex jirtid inuu halkan ku keeno, halkan inuu ka joogno inuu ku keeno. Waa taabanaysaa, kabacdi home-ta ayuu toos kuu keenaya. Sidoo kale halkana waa taabiska, halkan taabiska weeyaan. Taabisku waxa weeyaan waa pages-ka kuu soo furmay ama inta page soo isticmaashay. Tusaale ahaan, halkaa imika 58 page ayaa ku qoran waxyaalo aan hore aan u baaray iyo wixii aad booqatay oo dhanba halkaas taabiska ayay kuusoo gelayaan. Haddaba meesha xog fara badan ay kugu dhex jirto waa sitting-ka, ama waxa weeyaan waa saddexda dhibcood markaynu ku dhufano. Saddexda dhibcood markaad ku dhufatid, halkan waxaa kaaga muuqanaysa ugu horeyn calaamada baagta ayaa kaaga muuqanaysa. Sidoo kale halkana waxaad uga jeedaan calaamada bookmarkiska, ayaad uga jeedaan bookmarkiska waxaa loogu talagalay page aad booqatay oo kale oo kuu muhiima, ayaad bookmarkiskan aad saaranaysaa. Kabacdi waa laguu seef garaynayaa. Marka aad rabtid waxaad kala soo baxaysaa qeybtan bookmarkiska la dhaho, halkaas ayaad kala soo baxaysaa adoo soo dooranaya. Haddaynu imikas niraahno tijaabiya, waxaynu ku dhex jirnaa isla halkan. Tusaale ahaan, waxaan dhex gelayaa halkaas, ayaan dhex gelayaa. Kabacdi anoo aan halkaa dhex jooga ayaan calaamadii taabanayaa. Iminka haddii aan tago waa lagii seef gareeyey. Iminka haddaan tago bookmarkis haddaan tago, markaan sidaa ugu dhufto waa ujeedaan halkan waxaa iga soo baxaya. Halkan waxaa ku jira bejkii bookmarkis aan ku sameeyey ama seef garaystay ayaa iga soo baxaya. Iyadana sidaas ayaad u isticmaalaysaan. Sidoo kale botonka yare kale ama halkan yare kale waxaad ku arki doontaan halkaas, iyadana waxaad ka booqan kartaa karoomka iyo information uu kaa siinayo. Tana waxa weyaan waa refreshta markaad adeegsanaysid weeyaan, refreshta weeyaan. Intaas sidaa markaynu ugu wada fahanno, halkan ugu horeysa waxaynu soo sheegnay inuu new tab yahay ama tab cusub aad kasoo furanaysid. Mar kasta oo aad page isticmaashid
adoo aan ka bixin ayaad samayn kartaa inaad new tab aad tiraahdid, kabacdina page cusub ayaa lagu soo furayaa, ama sidii ugu horey sidii page baro ah ayaa lagu soo furayaa adoo wax kale searching garayn kara. Marka waa waxyaalaha uu kaga duwan yahay Chrome-ku, programyada kale weeyaan, inaanad ka bixin adoo aan ka bixin Chrome-kii oo ku dhex jira, inaad samaysid new tab wax la dhaho oo aad page kale soo furatid. Sidoo kale asxaabta qaaliga waxaa ku sii xiga new incognito ayaa ku sii xiga tab. New incognito tab waxa weeyaan waa qodobada aan lahaa, insha Allah waxaynu arki doonaa waxyaalo security-gii wanaagsan. New incognito markaad taabatid waxaa kuu soo baxaya page ka duwan page-ka kale, waxaad ka baaran kartaa dhammaan waxyaalahaaga, ayaad ka baaran kartaa iyagoo kuu security ah. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad website aad wax ka soo iibsatid oo kale, Amazon oo kale, inaad wax ka soo Amazon inaad wax ka soo iibsatid oo kale ayaad doonaysaa. Kabacdi marka aad wax ka soo iibsatid, Chrome-ku badanka wuxuu sameeyaa inuu seef kareeyo xogtii aad gelisay. Tusaale ahaan, wuxuu seef kareynayaa marka aad wax soo iibsanay, sidoo kale ayuu seef kareynayaa password-kaaga iyo gmail-kaaga iyo waxaas oo dhan. Marka taasina risk ayay kugu noqon kartaa. Dadkan wax soo raaca oo kale waxay samayn karaan inay halka ay kaasoo tixraacaan, laakiin haddii aad adeegsatid qaybtan aynu sheegayno ee ah new incognito, haddaad adeegsatid waxaas oo dhan amni ayaad ka tahay. Marka cidina ma oga dhammaan wixii aad isticmaalaysid iyo dhammaan waxaasoo dhanba cidna ma seef karaynayso. Marka markasta waxaynu kula talin lahaa, haddii aad booqanaysaan page muhiima sida inaad page wax ka iibsanaysaan oo kale, inaad adeegsataan new incognitaha inaad adeegsataan ayaynu kula talin lahaa. Haddaynu asxaabta qaaliga kasoo noqonno, intaa haddaynu kasoo noqonno, halkanna waxaad ku arki doontaan, halkan hoose waxaad ku arkaysaan download, ayaa ku arkaysaan download-kuna waxa weeyaan waa meesha aad ka helaysid waxaad soo dhowli garaysatay. Tusaale ahaan, halkan waa app oo kale, waxaan oo dhan waa PDF-yo qaar aan soo dejistay. Marka halkan ayaad ka helaysaa wax alaala waxaad kala soo degtid Chrome-ka, halkan ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala markaad mobile-ka aad joogtid sidee ayaad uga dhigan kartaa inaad Chrome-ka u isticmaashid hab desktop-ka kale ama kombuyuutar kale. Halkan desktop size waa size-ka calaam ama xajmiga marka uu kasoo baxayo desktop-ka ama kombuyuutarka kasoo baxayo ayaad halkanna ka isticmaali kartaa, adoo halkaas un tigta saaraya. Kabacdi isaga ayaa kugu soo furaya qaabka kombuyuutarka loogu isticmaalo kale, isaga ayaa kugu soo furaya. Marka halkaas ayaad tigta saaraysaa, halkaasunbaa tigta saaraysaa, intaas ayuunba kaa xigta. Sidoo kale sitiga haddaynu dhex galno waxaynu ku arki doonaa qodobo fara badan. Halkan waxaa kaaga soo muuqan doona gmail-ka kugu jira, Chrome-kaaga kugu jira, halkan ayuu kaaga soo muuqan doonaa isaga iyo magaciisa. Halkan ugu horeysa ee la dhaho search engine-kaasi waxa weeyaan waa meesha aad doonaysid inaad wax ka baadhid ayuu Chrome kugu soo kicinayaa. Tusaale ahaan, haddii aan doonayo inaan Yahoo wax ka baadho, kan ayaan tigta saaranayaa. Haddii aan doonayo inaan websaytadan kale wax ka baadho ama programyadan kale, kuwan ayaan tigta saaranayaa. Haddii aad doonaysid inaad Google aad wax ka baadhid oo aad wax ka search garaysid, Google-ka ayaa tigta aad u daysanaysaa markasta. Halkan waa passwordiskaaga. Passwordiskaagu waa qaybtii, waxay ka mid tahay qaybtii aan inagu yiri waxaynu ku arki doonaa insha Allah waxyaalo security iniga caawi doona. Passwordku hadduu halkaas uu on ku yahay, waa khatar weeyaan. Waxaa dhici karta in lagu seef kareeyo password kasta ama email kasta oo aad gelisid Chrome-ka aad gelisid, waa la seef kareynayaa passwordkiisa. Kabacdina si fudud ayaa loo heli karaa.
markaa waxay nagula talin lahaa inaad mar kasta aad off halka aad ka dhigataan. Sidoo kale qaybtan ku sii xigta waxa weeyaan waa payment iyo qaybta lacagaha waxa lagu bixiyo. Tusaale ahaan, haddaad website doonaysa inaad lacag bixisid, qaybtaas ayaa kuu fududeynaysa. Halkan haddaba privacy and security ay ku qoran tahay. Halka haddaynu dhex galno, iyaduna waa qaybta security ayay ka mid tahay. Clear browse data waa dhammaan waxyaalaha soo isticmaashay oo dhan ayaad halkan ka kala garayn kartaa. Si basic ah ama si advanced ah ayaa u kala garayn kartaa. Halkan ayaa soo furashaa ishan. Kabacdi waxaad dooranaysaa dhammaan xogtii, ma si weyglaa ayaa u dooranaysaa ayuu ku yiri, mise si dhammaan ayaa dhihi kartaa. Waxa xog dhan xogtii dhammeed aan soo isticmaalay oo dhan ii kala gale, yacnii si aan loo arkin weeyaan. Kabacdina clear ayaa leedahay, halkaas clear ay ku qoran tahay ayaad ayar ku sii dhufanaysaa. Kabacdi sidaas ayaa lagu kala garaynayaa. Sidoo kale safe browsing kani waxa weeyaan waa qaybta iyaduna protection-ka ka mida oo isticmaalka Google-ka ama Chrome-ka kuu sahlaysa inuu markasta uu protection-kaagu uu hay noqdo. Saddex qaybood ayaad halkan uga jeedaan. Saddexdan qaybood taa hoose waxaad u jeedaan inay tahay no protection. Tusaale ahaan, haddii halkan ay tigtahay kuu saaran tahay, Chrome-ku kuma siin doono wax protection, ama haddii lagaa soo weeraro xaggan iyo Chrome-ka ma helaysid yacnii wax caawimaada. Tanna waxa weye waa standard protection weeyaan. Waa website iska ayaa si yar oo aan tan aan la mid ahayn ayaa lagaaga difaacaya. Marka mar kasta waxaad dooranaysaan insha allahu tacaala tan ay ku qoran tahay faster protection against dangerous websites, yacni si faastara ama degdega ayaa layniga protection garaynaya weeyaan against dangerous websites, websiteada khatartaynu waa marka ay idii soo galaan. Marka mar kasta halkaas ayaa tigta saaranaysa insha allahu tacaala. Kasoo baxno check safety. Safety-ga ayaad mar kasta check garaynaysaa. Tusaale ahaan, waxaa loogu talagalay kale inaad safe garaysid haduu update u baahan yahay, haduu safe browsing safe u baahan yahay. Ka check browsing ka halaya, sidoo kale themes ayaan ka halaya, sidoo kale homepage ayaa waxa weeyaan waa ka mar kasta kuu soo muuqanaya. Tusaale ahaan, haddaan halkan aan homepage aan ka dhigo waa intaabati waxyaarsa ku daar. Marka asxaabta qaaliga, haddaynu isla eegno, waxaynu kaloo isla eegnaa safety check. Safety check-ta qaybtan la dhaho waxaad markasta ka check garayn kartaa haddii uu Chrome-kaagu u baahan yahay update, haduu u baahan yahay. Sidoo kale password-ka ayaad ka check garayn kartaa. Halkan ayaad ku dhufanaysaa, waa lagu baarayaa wixii haddii error ku jiri lahaa imika update haduu u baahan yahay kale. Halkan saxda ama tigta muu saareen, laakiin imika uma baahna, Chrome-kaaguna wuu ku caafimaad qabaa ayaa looga jeedaa. Haddii aynu asxaabta qaali ayn kasoo noqonno, qaybtanna waxaad ka arki doontaan notification-ka ama waxyaalaha xayaysiiska iyo waxyaalaha kugu soo dhacdhaca ayaad halkan ka eegaysaan. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa qaybtan homepage la dhaho. Homepage-kani waxa weeyaan qaybtan homepage-ka la dhaho waxa weeyaan waxaad ka eegi doontaan mar kasta home-ka page-ka kaaga soo bixi doona ama page-ka default-iga aad ka dhigan kartid. Tusaale ahaan, mar kasta waxaad baadhaa page ayaad baadhaa, tusaale ahaan YouTube oo kale, website-ka YouTube-ka oo kale waxaad mar kasta baadhaa website-kiisa ayaad halkan ka baadhaa. Halkan ayaad ku qoreysaa. Kabacdi halkana waa inay markasta on ay ku ahaataa. Markasta homepage-ka markaa waxaa kaaga soo bixi doona.
YouTube-ka ayaa kaaga soo bixi doona. Sidoo kale website-ada kale ee aad doonaysid inay markasta ay homepage-ka ay ku yimaadaan, halkan ayaad gelinaysaa. Su'aalahan, haddaan doonayo Amazon oo kale ayaan markasta wax ka gatayo kale haddaan doonayo inaan markasta wax ka gato Amazon, halkan ayaan ku qorayaa. Kabacdina ayar ayaa ka baxaya. Imika haddaan kusoo noqdo, waa kaa website-kii calaamadii saartay, halkaas ayuu igu jiraa. Markastana isaga ayaa ii soo kacaya. Asxaabta qaaliga, intaas waxaynu kusoo aragnay Chrome-ka iyo isticmaalkiisa iyo siyaabaha loo adeegsado. Waxaynu ugu dambeysaynaa download-kan oo aynu kusoo aragnay qaybtii horena aynu kusoo aragnay. Halkan waxa weeyaan waa download-ka ayaad isagana ka eegi doontaan. Sidoo kale about-kana waxaa ku jira un kaliyata information ku saabsan Chrome-ka iyo adeegsigiisa. Sidoo kale isagana halkaas ayaad ka eegi doontaan. Asxaabta qaaliga, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga faa'iidaysateen Chrome-ka iyo isticmaalkiisa. Sidoo kale inagoo kaga hadalnay qodobo far badan, qaar aad taqaanay iyo qaar aanad hore u aqoonba, asxaabta qaaliga waxay naga codsan lahayn si aanu casharooyin kale oo faa'iido leh aynu usoo gudbino ama aynu usoo kordhinaba inaad subscribe-ta nagu caawisaan, asxaabtiina kalena la wadaagtaan.